waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo General Bashir taliyaha ciidanka booliiska, General Cabdirashiid taliyaha dugsiga tababarka ee General Kaahiye, iyo tababarayaasha halkan maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba tababaraya ciidankeenna, macalimiinta tababara, qof walba oo qayb ka qaatay inuu ka shaqeeyo munaasabadan maanta aan halkan isugu nimid. Aad iyo aad ayaan runtii idinkugu mahadcelinayaa. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan bilowgeedaan ogaa oo ahaa in aan tababar u furno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jawaaba dalabkii aan ka dalbaday ama baaqi aan ka dalbaday in ay u jawaabaan qolooyinkii hororka ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay Oktoobar 14-keedii naga xasuuqay dad aad u fara badan oo shacab ah oon waxba galabsan, dad aad u fara badan oo shacab aan halkaas dhaawacyo waaweyn ugu geystay, dadkii ka soo jawaabay baaqaas oo yidhi diyaar waxaan u nahay inaan nafteenna u hurno, dhiiggeenna u daadinno. Waad mahadsantihiin inaan maanta taagannahay. Inaan maanta taagannahay oo ay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan kulligeen markhaati ka wada nahay inay maanta dhammaystirteen oo ay yihiin dufcaddii ugu horreeyey oo runtii mutadawiciina ama naftood hurayaalah ama volunteers u taagan inay dagaal la galaan oo ay difaacaan dalkooda oo ay difaacaan diintooda oo ay difaacaan dadkooda. Aad iyo aad iyo kulligeen sharaf weyn inoogu tahay maanta inaan markhaati ka nahay. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qof walba oo idinka mid ah waa noo tirsan yahay. Qof walba oo ciidanka qalabka sida ka tirsan waa noo magacaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumkii idinka midka ahaa ee ku dhintay halkan isagoo ku jira, isagoo u socda meesha u socotaan, oo ah difaaca qaranka oo la oran jiray marxuum Maxamed Cabdi Ibraahim Xasan. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisa Allah siiyo. Qof walba waa dhiman, xabad kaliya wax ma disho. Qofka waqtigiisana ma dhaafo. Waxa weeye qofku wuxuu kala doortaa inuu ku dhinto si sharaf leh iyo inuu qofka ku dhinto si dullinimo ah oo gunnimo ah inuu dhinto. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonimo leh inaad u dhimataan, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay waqtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiina, idinkoo difaacaya dalkiina, idinkoo difaacaya dadkiina, idinkoo difaacaya deegaankiina inaad u dhimataan. Oo waxa idinka dambeeya oo caruurtiina ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dulinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan. Waxaa halkan iiga muuqda oo lasoo maxaan ku radaa tababaray ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan ayaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan hororka nabadiidka ee Al-Shabaab ee khawaarijta ah ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, luga haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale, oo maalin walba caruurteenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna xasuuqaya, oo sheeganaya Islaam, oo banaystay dhiiggeenna. Soomaali waa dad sharaf leh ama dad sharaf jecel. Soomaali waa dad geesiyiin ah. Soomaali waa dad wadaniyiin ah san u yiraahdo. Soomaali waa dad Islaam dhab ah oo difaacanaya diintooda, xaq ah difaacanaya. Marka la fiiriyo ciidan, macnaheedu waxay tahay qofkaasi wuxuu u taagan yahay inuu dhinto. Waxaad siixdeen inaad dalkiina u dhimataan, yaad siixdeen kulligeenna. Haddaan nahay dad wadaniyiin ah oo patriotic ah, qof walba waa inuu saxiixo.
guushu waxay ku jirtaa oo markaad ciidan aragto oo sidaan oo kale u nidaamsan waxaad ku qiyaasaysaa guushiisa inta badan raggii ciidamada loo tababarayna waa fadhiyaan waxaad ku qiyaasaysaa kow disiblinka ciidankaas uu leeyahay ciidankaas adkaanshaha uu leeyahay uu adag yahay dhibka uu adag yahay ciidankaas akhlaaqda uu leeyahay iyo kala dambeynta uu leeyahay ciidankaas intuu gaajo u adkaysan karo kow labo caqiidada uu aaminsan yahay waxa uu aaminsan yahay wadaniyaddiisa uu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay xaalad hadda aan ku jirno haddii aan aaminno dalkeena inuu xor yahay waa soo marnay gumaysi oo waa ka horeyn dalkeena dalkan gumaysi intuu gumaysi ku jiray waa ogeyn dalka wuxuu ku jiray kadib dalku markuu xor noqdayna soddon sano waa aragnay quruxda dalku uu leeyahay iyo midnimada dadku ay leeyihiin macnaheedu waxa weeye saan u gaarna taas inaan dalkan ka horeyno cid walba kusoo duushaa hadda cadowga aan leenahay waa shabaab weyn oo dalkeena kusoo duushay oo ay isticmaalaan alqaacida oo doonaya halkan inay ka dhigtaan gabaad meelay ku gabadaan macnaheedu waxay tahay dalalkooda way kasoo tageen dalalkooda burburka waa usoo diideen dadkooda dhimashada waa usoo diideen caruurtooda iskoollo iyo u aadaan nolol fiican ayay u haystaan afrika hadday ka yimaadeen iyo eeshiya hadday ka yimaadeen iyo hadday amerika ka yimaadeen iyo meel walba hadday ka yimaadeen soomaali u yimaadeen macnaheedu waxay tahay annagay nala soo doonteen burburka annagay nala soo doonteen qaraxa iyo dhimashada iyo dhaawac annagay nala soo doonteen annaguna ka yeeli mayno dalkeenna waa difaacanaynaa soo maaha diinteenna waa difaacanaynaa soo maaha dadkeenna waa difaacanaynaa soo maaha macnaheedu waxa weeye waxaa laidinka rabaa disibliin inaad lahaataan anshax wanaagsan kala dambayn amarka inaad qaadato xitaa hadduu amarka khaldan yahay inaad qaadato kadibna aada dacweyso hadduu amarkaas uu yahay amar aan wanaagsanayn laakiin marka hore aadan diidin amarka ninka kaa sarreeya sidaas yaa guushu ay ka dhowdahay tan labaad waa idiin sheegay waa caqiidada oo igu horeyso diinteenna iyo wadaniyaddeenna haddaadan wadaniyad lahayn oo aadan aaminsanayn dal oo aan diin aaminsanayn kan diinta iyo wadaniyad aaminsan yaa kaa guulaysanaya macnaheedu waxaad halkan u timaadeen markaan baaqa idiin diray oo aad ka soo qayb gasheen inaad naftiina u hurtaan macnaheedu waxay tahay waxaad u timaadeen inaad dalkiina difaacataan diintiina difaacataan caqiidadaasaa leedihiin tan saddexaad waxaa weeye tababarka iyo aqoonta iyo qalabka intaasna way bilaabatay oo hadda waa tan hadda markhaatigaan ka nahay oo aad dhammaysateen qaybtii ugu weyneed oo tababarka ciidan uu lahaan lahaa tababarku waa socdaa wax joogsanaya ma aha maalin walba waxaad baranaysaa qaab cusub oo lagu dagaal galo qaab cusub oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka hawlihiisa ku saabsan laakiin maanta waxaa noo dhammaaday qaybtii ugu horreysay oo ah inaad intiina walaalo tihiin oo waxaa idinka dhexeeya tahay qarannimo waxa kaloo idinka dhexeeya ma laha waxaa idinka dhexeeya dalkanaa wada leedihiin dalkanaa wada difaacanaysaan qarannimadiinaa difaacanaysaan wax ka hooseeya ma laha maalintay aado wax ka hooseeya waa maalinta aad aado gunnimo kala qaybsanaanshaha midnimo xumada qabyaaladda musuqmaasuqa waa waxyaabaha noo horseeda gunnimada soomaalina gunnimo ma ogola waxaa caalamku hadda nooga horeeyo oo naloo caawinaayo hadday noqoto ciidan hadday noqoto dhaqaale oo lagu bixinayo amison macnaheedu waxay tahay annagu weli isma qaadan isma indha buuxin weli wax khaldan yaa noo muuqday laakiin maanta waxaa muuqda oo soomaali isku raacday inay la soo noqoto sharafkeedii iyo karaamadeedii la soo noqoto waxaynu kula soo noqon kartaa intaas markaa la timaadaan nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta maanta waa naxsan yihiin maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaad geesiyiintihiin markaad saddexdaas aad la timaadaan shuruudood waa ka adkaanaysaan maxaa yeelay iyagu waxay ku dagaalayaan xaq maaha waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan idinkaa ka adkaanaya marka
maanta waxay ku joogan nabadiidku naxdin xaqiiqo way naxdin ayay ku joogan waxa noo wada balanah kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna inaan difaacno arurteena iyo mustaqbalkooda inaan difaacno soo saas balan ilaahay maaha waaqadeen Soomaaha annaguna waa idin garab taagannahay waa idin garab taagannahay maaha waa idin hor soconaa waana guuleysanaynaa insha allah waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan qofkii tiisii dhammaatana jannadiisii iyo naxariistiisu alla siin caruurteennana waxay naga dhexlayaan mustaqbal wanaagsan iyo sharaf ay kula tartamaan caalamka intiisii kale tababarku waa noo xiran yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh